khiyaarteena ku soo dhowaada tabinkaliya sheekooyinkii ugu waaweynaa dunidu kubadda cagta caawa maxaa ugu waaweyn war weyn oo ku saabsan kooxda kubadda cagta real madrid ayaan ku hayaa islamarkaana fabrizio romano oo qarxiyey lama filaan weyn oo ku saabsan kooxda kubadda cagta liverpool muxuu ka hadlay sidoo kale wararkii ugu dambeeyey manchester united ayaan ka hadli doonaa waan kuu soo gudbin doonaa sidoo kale isla united war baan ku hayaa real madrid xoga dheeraada baan kaga soo haya weliba fabrizio romano ayaa tarxinaya sheekooyinka cusub iyo weliba umuurihii ugu dambeeyaan sidoo kale ku haya updatekii dabcan rasmiyan city waa ka dhammaanaya canugaasi yana subscribe saaro sii sheergare saxbidin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan daawadayaal muuqaalka la ay ku dhiirigelin ninkan aad arkaysaan ninkan waxaa la yidhaahdaa waa nin aad u garanaysaan luis enrique wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in maankiisu wax unay ku wareegayaan su-aal baa la weydiiyey isagu waa ka gaabsaday heshiis cusubna ma saxiixin dabcan xilaareedka markuu dhammaado wuxuu rabaa inuu isaga dhammaado sida warkii ugu dambeeyey sheegayaan laakiin b s g juhdi ku bixin doontaa wax kastabay u samayn doontaa siday u xafidan lahayd maanta el national waxay leedahay kooxda kubadda cagta barcelona inuu ku laabto baa suuragala laakiin barcelona hadda henzeveleg hal mid ugu laaban karaa sababta ugu laaban kara waxaa waaye haddii laboorte laga guulaysto hubaal haddii laboorte laga guulaysto waxaa suurtagala in wax walba isbedelaan boqolkiiba sideetan way isbedeli doonaan wax walba waxaad arki doontaan jawi ka duwan jawigan buuq fara badan oo kooxda gelayso xaaladda oo aan tii ahayn yacni jadwal cusub baa ku furmi doona kooxda kubadda cagta marka barcelona weliba anzeveleg waa baxaya ninka inuu yimaado markaas waa suurtagal waddadaas ayaa laga yaabaa marka ma u fiican tahay mise waktigaa noo sheegi doona markaasi wararkii ugu dambeeyey liverpool ninkan aad arkaysaan waxaa la yidhaahdaa fabrizio romano telegraph warbaahinta likibe waddanka faransiiska aad baa loogu dheganaa dhowrkii cishe lasoo dhaafay sababta loogu dheganaana wax kale ma ahayn ninkan waxaa lagu eedeeyey dhaqaalo fara badan uu ka soo qaatay dowladda sacuudi arabiya kadibna waxaysiiyey marka la eego kubaddoodu iyo horumarka hiigsanayso iyo waxyaaba sidaas markaasaa lagu yidhi xuquuqul insaanka bay ku tuntaan dadkan dhibaatooyin badan bay geystaan sidee adigu markaasi aad u dhihi kartaa dadkan dembi ma laha oo waxyaaba badan oo sidaas oo adiga aad maaragtay u sumcad wanaajin kartaa mushkilad jirta waxa waaye haddii iyagu aysan raalli ka ahayn haddii iyagu raalli ka ahayn waxaa doonta dil waxaa doonta baabi laakiin muhiimaddu waxa waaye khubaradu waxay leeyihin inay iyagu raalli kaa noqdaan bay rabaan reer galbeedka marka caqligaasina ma xogaa caqli galaya maskaxda maaha laakiin ninkaa marka waxaa lagu haystaa warbaahinta reer galbeedka lagu haystaa maxaa sacuudiga arabiya u xayeysiisa waxaad ahayd weriye dhexdhexaada balka muxuu ahaa xogtaada lagu kalsoonaan karo sidee u xayeysiin kartaa u sumcad wanaajin kartaa muhiimadda ninkan lama haysto laakiin waxaa la diidayan waxaa waaye hadda maanta maldev ama greega ama ingiriiska hadduu xayeysiiyo dee wax weyn maaha waxay u arkaan dal sidaas ah laakiin dowladda la haysta waxay tahay dowladda sacuudi arabiya ayaa lagu dhegan yahay marka si kastay haataba fabrizio romano hadda wuxuu qarxinayaa arrinta ku saabsan liverpool iyo weliba mo wuxuu leeyahay liverpool sheeko ku saabsan ayaan idin haya mo sanadkan inuu ka baxo ay u badnaan doontaa kooxda kubadda cagta liverpool fabrizio ayaa qarxinaya fabrizio romano marka uu qarxinayaa wuxuu leeyahay waa isku soo dhammaatay mo iyo liverpool marka way ka dhammaanayaan marka waan sugi doonaa war soo baxay maanta waxay tilmaamayaan juud waa soo laabtay citiyey malagiinii baa galay canugiis juud ahaa waa kaa sawirkan waxaa laga soo qaaday barta rasmiga ee kooxda real madrid waxaa leeyahay ninkaa tababarkii ugu dambeeyey uu sameeyey maanta saaxiibihiis buu la tababartay inuu ciyaaraynka lama garanayo laakiin haddii uu ciyaaro madrid janis bay u noqon doontaa waxaa leeyahay santiago barnabion waa taqaanaa madrid marka jaminisiga la joogo haisdhin adiga madrid waa galabgalab jaminisiga maba lagu xisaabiyagu si kastay galabgalab u yihiin habeenada jaminisigu waaba ku xisaabtamaanba habeenka jaminisigu jiro aad bay ugu xisaabtamaan marka ma sahlana iyagu adoo isleedaha kuwa galabgalab way kaa hoos bixinayaan kooxda kubadda cagta manchester united wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ninkaa baaldi bay kaga dhegan tahay dario as ee waddanka spain maalin dhexda dario sport baan arkayey hadda intuba waxay tilmaamayaan baaldi manchester united 50 milyan 70 milyan bay diyaar u tahay miiska inay saarto canuga Isbaanishka ay ku soo qaataan marka Lucas Show baa meesha iska xirtay
ma maqashay adiga hebel qaraabakiil bay booska ugu xiran tahay saasoo kaleba nin bay ugu xiran tahay la yidhaahdo lukashow halkaa lagama soo maro isagay u xiran tahay wax walba iska sameeya hadal ma jiraba markaas marka waa ka wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey waxaa ugu muhiimsan sheekada ku saabsan greenwood greenwood waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee manchester united xogo baan kaaga hay manchester inuu usoo noqdo ayaa suurtagalaba leeyahy biyadda manchester united xubno ka tirsan baa hadda u ololeynayo ninkan in lagu soo celiyo manchester united sababta waxay leeyihin xaaladda kooxda jawiga hadda markaad fiirisid wax walba waxay tilmaamayaan in la soo celin karo xataa every wuxuu lahaa manchester united waa in ninkan kooxda loo adkeeya karig maxaa yeelay karig wuxuu sameeyey waxaan cadi ahayn marka ninkan janis ha la siiyo kaas buu leeyahy ma garanaya dad ka soo horjeeda buu yidhi sababta u diidana sababtoo marka fiirisa manchester united de wuxuu karig sameeyey waxaan umuriim samayn inkastoo 5 kulan oo xiriir kooxda ilaa hadda wiilkii timaha ka jari la'dahay ilaa qiyaamaha uu sugayo laakiin haddana wax wanaagsan baa lagu tilmaamaya wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay ninkii ahaa wiilkii ahaa rodrigo ama rodri nadiga real madrid fabrizio isagana waa ka hadlay wuxuu yidhi sheekadii real madrid ininka ma dhammaan waa taagan tahay weli way socotaa xogaha updateka waxay tilmaamayaan marna real madrid inaysan diyaar u ahayn ninkan in markaasi ay lumiso oo u dagaalami doontaa sidii ogsoonow waxaa ka dhammaan doona ninkii ahaa bernardo warkii ugu dambeeye waxay sheegayaan inuu ka dhammaan karayo marka wararka waa socda sidoo kale warar soo baxay waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta chelsea tababaraheeda liam senior wuxuu ammaanay ninka wuxuu ku tilmaamay goolmagafe caadi kan wuxuu yidhi de waan ku helna runtii ninkaana waa canug mustaqballe waa dadaalaya waa horumari karaa markaas brazilianka de kuma dhahayo waa waaye laakiin macquul waa markaas jeesta ragga hadda jooga waa lagu xamaalan karaya ninkan 35 penalty buu isagu lumiyey 965 gool buu isagu markaasi u dhaliyey ninkii ahaa ronaldo firi 965 gool buu leeyahy golashuu dhaliyey 35 penalty buu isagu leeyahy 35 penalty hadde penalty yar maaha marka fiiris absolutely marka wararkii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan marka waa ka xogii ugu dambeeyey ayaa sidaasi ah xaaladihii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee alnasr sacuudi iyo weliba wiilkaasina waa ka ninka la yidhaahdo Declan Rice updatekii ugu dambeeyey ayaa wuxuu ku warramayaa nadiga kubadda cagta ee alnasr marka Arsenal sanadkan inuu ku kalsoon yahay kooxda inay wax samayn karto updateki wuxuu leeyahay ninkan wuxuu yidhi xidigaha kooxda Arsenal u sheegay in kooxdu ay juhdi isgeliso isla markaana fursadda ugu fiican ay haystaan aysan ka walwalin marka la eego siday u dagaalamayaan keliya aanu markaa nasiibkeena adkaysano aanu guulaysano buu leeyahay kulamadeedana waan awoodnaayo haddaba sidii daawadayaal channel subscribe sar si share gareema kastoo joogtaan nabadiino